شيء دوخله ورندرا Pero abu so hadi deene oogay ku bleen amma leena raayana ilay roos ku qoranto خير إن شاء الله إلهي نريد وذلك شباب الأمر كله حراي نحن كشفين هذا التنوى شوي سنة التي نقضي هلا وعندنا إن شاء الله waxaan nimid halkan waa mid ka mid ah xariyaha dadka soo barakacay deegiin aniga runtii way aragnimo badan ayaan duruufahan hore aan u leeyahay waxaan soo joogay 1974 abaartii aad oo daba dheer waxaan soo joogay hadda dhaweedo 12kii yani abaaruhu iyo dibka ay keenaan iyo sida xaaladda dadka hataa u bedelaan iyo deegaameynta iyo waxa dhan dadkan abaartana waxa uu la sii jiray dibka oo hadda madaxweynuhu ka dhawaajo nimanka nabadiidka meesha joog dadkii beeray waa tacba waayeen si xor ah waa u soco waayeen hadii loo tagi lahaa waa loo tagi waayay marka in ayaga iska soo kacaan meeshii noloshooda ay ku badbaadsimaadeen dadkan dad xoolana dhaqdo beeralayna isku ay ahaayeen xoolalayna beeralayna ah xoolihiina waa dhamaadeen waa dhaafeen beerihiina muxuu ahaay waa la tacba waayay abaartii roob la'aanta ka sokow markii roob yar la helana shabaab laga tacban waayo dadkii ilaa ay beesa bixiyaan abuur dhulka ma ku ridi karaan beesana ma haystaan sida hadaba ay noo sheegeen qoysaskii iyo dadkii aan warsanay qaarkood marka muxuu ahaay duruufta dadkaani meesha keenta waa duruuftaas dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan walaalaha waxaan ugu baaqaynaa sideedaba dadka in loo dhugnaado loo diyaar garoobo wixii la haysta aan ku noolnahay aan la wadaagno kuwa baydhaba jooga iyo kuwa dalka intiisa kala jooga intaba dadba barakacayaan meel kasta oo joogaanba qofka Soomaaliga ahaw saxanka marka miiska lagu soo saaro cunto cunayso soo xasuuso in qof baahi la jiif inuu jiro walaalka ah cunug yar oo baahi daraadeed uu ooynayo inuu meel joogo fadhiyo ogaaw qalbigaaga ku jirto markaasna waxaad ka qaban kartaa ka qabo waalidiinta hooyaasha abayaasha Soomaaliyeed oo caruurtooda qaday quraac casho heli karo iskuul iyo dugsi quraan u dirsan karo ogow ilmahaaga ilmo lamida oo qaday quraac casho heli karin maxaan ku raay iskuulna aan aadeen dugsi quraankana xiradan aad u balaaran hadda inta yartaad aragteen meesha yartaad aragteen oo ku soo koobnay madaxweynaha khayr Allah siiye ku dhawaaqay in dugsiga muxuu ahaay la weyneeyo oo gudoomiyaha degmada amray in dugsi loo dhiso dugsiga hadda aan soo aragnay in la balaariyo oo la weyneeyo inta yartaa intay roobka galayeen ay ahayd hooyooyinka iyo caruurta sida u yaalaan waa arkiiseen indhiina ku dhacay walaalayaal dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan ugu baaqayaa in dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen la waxay dawladdu waxay priority oo number 1 number 2 amniga dalka inay wax ka qabato laakiin dadkaani bariya amniga la sugu doona noloshoodu ma gaartee maanta u baahan yihiin muxuu ahay wixii basic qof bini aadan wuxuu u baahnaado wixii ugu hooseeyay ay maanta u baahan yihiin meel kasto ay joogaan baydhaba bas ma dalka oo dhan ay joogaan meel kasto ay joogaan oo ka gaarto adigu ama wax gaarsii karto wax gaarsii annaguna waxaan ka shaqaynaynaa ilaahay idinkiis inta karaankeena iyo xoogna suuqayno waxa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo duruuftaas ku jiro loo soo bixi inay soo gaaraan oo ay lagu hubsado inay maxaan ku raad gaareen hadii alla yiraahdo dadka Soomaaliyeedow caalamku waana taageeray waana garab istaagay waana noo hiiliyay marar badan waad ogtiin inayna garab istaageen laakiin inaan annagana muujino waay dad garabka hadii la qabto istaagaya inaan nahay laakiin dadan istaageen hadaan noqono nalama istaaji karo aan codsanayaa dadka Soomaaliyeed mar kale aqligooda iyo xoogooda iyo kuwa wax siiyay ilaahay ha u badiyo waxay haystaan dadkan in la soo eego hadii alla yiraahdo aad iyo aad u mahadsan